wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb tababarkan ugu soo gebagabaysay 12 ka mid a maamulayaasha macalimiinta iyo guddiyada waxbarasho ee heer dugsi, kuwaasi oo muddo 8 maalmood ah la siiyey aqoon kordhin la xiriirta xirfadahooda maamulidda iskuullada iyo maarayntooda. Tababarkan ayaa si gaara macalimiinta dugsiyada loogu baray kala doorashada hababka waxdhigidda, maaraynta fasallada, iyo qorsheynta casharada, taasi oo wasaaraddu ay xustay inay uga gol leedahay kordhinta tayada iskuullada iyo wanaajinta xirfadda gudbineed ee macalimiinta. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkan iyo macalimiinta bixisay ayaa dhammaantoodba muujiyey muhiimadda uu lahaa bahda waxbarashada tababarka noocan ah. Waxaa ugu horreeyay tababarku koobnaa 4 qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd in la baro macalimiinta teaching methodology-ga, ama inay doortaan hanaanka waxdhigista inta hanaan ee jirta iyo midka ugu habboon ee ardayda wax lagu bari karo. Waxaa kaloo la baray sida loo maareeyo galaaska iyo hababka sare u qaadi kara macalimiinta inay galaaska maareeyaan. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Waxaan ka xusi karaa teacher skills-ka iyo qaabka loo diyaarsho scheme of work, lesson plan, iyo waxyaabaha looga baahan yahay macalinka inuu macalinku noqdo macalin la qabsan kara teknolojiyadda iyo casriga hadda jira. Waxaan ka faa'iidnay 4 maalmood oo ay waxbarashadu noo socotay. Waxaa ka mid ah habka maaraynta dugsiga, xirfadaha yacni kala duwan macalinka, yacni sida loo maamulo dugsiyada, yacni loo maamulo hababkaas oo dhan ayaan ka fahmnay. Maxamuud Axmed Cali, iskuduwaha xafiiska dhuusamareeb ee wasaaradda waxbarashada galmudug, ayaa faahfaahiyey qorshaha xilligan ee wasaaradda waxbarashada uga degsan kor u qaadidda xirfadaha maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada. Dhammaantood waxay ka mid yihiin dugsiyada bixiya adeegyada waxbarasho ee aadka muhiimka uga bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. Tababarkan wuxuu ku qotomay sidii maamulayaasha ay xirfadooda maareeyanimo ay hore ugu sii hormari lahaayeen, oo shaqada ay ka hayaan xafiisyada ay ugu adeegayaan bulshada sare loogu qaadi lahaa. Mudnaanta koowaad iyo labaadna waxaa la siinayay sidii door fiican oo hoggaamineed iyo horumarinta dugsiga ay ugu sii wadi lahaayeen meesha ay hadda joogaan. Sidoo kale tababarka waxaa qayb ka ahaa macalimiin, kuwaasi oo lagu tababaray xirfadooda macalinnimo iyo sidii ay maaragtay skill fiican uga qaadan lahaayeen inta halkan joogaan, si ay ugu horumariyaan xirfadooda macalinnimo uguna dabaqaan shaqada ay ku howlan yihiin oo hadda u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdullaahi Warsumaroble, warbaahinta qaranka, dhuusamareeb.